بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمد الصوماليات أمان ملك أستاذ أدون ملك أستاذ أدون كجكتو واحد الله رمضان كريم وحان أغو تلقى لنا ماشا أصف ريستو أنا قو حنون بدن دري مايو أنا حنون بدن دري مايو وحا أغو تلقى لنا نوحي رود سلد أحمر إسان إنا نقصو جواب أم محل لها يدد كان كذا تقان أن كدا دعسيو حقيقة نورتا قف ولالك أقف في صبح أنا مصنع كفر حق أما كو قصلا أما محل ده هي وأنا جو أركب كل أسيا قصصا أسيا ما أنت سويسا هدي أنا كا دبك يسوع قال لي دل حتى سيدان أبن هيدات بدون بال الدلي هدي أنا حتى ننتو والد كي جمع كده من يعقوب وده لو بدو حاكد إمانة أمور الصومالية دتك والدنيا ده تاجرة دتك الصومالي نما ده تاجرة دتك محلها هي جعل محلها هي إن الصومالي نقطة وضن آدو في عن أو قبيلة ديوح لما ده ككرة أو كرو وناد أنا هدا عندي شيء قابك إيه جارين أنت سكدي قابك إيه جارين أي جارين أما قابك اللي إيه اللي هدا عندي كور بحيو تطلع أنا واحد لهاين waxaanu wax ka dhigi karnaa markaan ogaano sababta abdinaanto ay ciidanku ugu jirdileen ama xabada ay u la dhaceen ana hadda runtii idinma tusi karo nabar badan baa igu yaalo jirkiga xabada badan ku yaalo inta kaan xabad in loo igu dhufto laakiin jirdil yaani nooc ugu dambeeyay yaani meel kama dambeys ayaa la igu dilay aniga runtii meeshaas wasaaradda warfaafinta igu dilay madaxtooyada jubbaynta labaad oo madaxtooyada laga galo wadada dhinaca aadda madaxtooyada midana warfaafinta aadda wasaaradda warfaafinta ayaanu socday wasaaradda warfaafintana dan ayaan ka lahaa markaa sababta meesha igiis waxay dan yar ayaan ka lahaa marka maadaama dan iga gashay dee qof soomaali muwaadin soomaaliyeed baan ahay nin walbana meel dan ka geli doonta oo asagana ma dan way ka gelisaa dantii aan ka lahaa ayaan meesha ku aaday saas ayaana ku aaday ciidanka ammaanku meesha joogay gaar ahaan ciidanka militariga oo wasaaradda jagoyntigeeda ugu sokeeyo jooga ayaa meesha joogay runtii xanuun badanaan dareemaya hadalka xataa dhib igu yahay ayaa meesha joogay birta way iga qaadeen birta markaan dhaafay oon birtii aan ka gudbay ayaa waxaa dhacday istaaga la dhahay waan istaagay meeshana aada bay saxmad ahayd ciidamo amni soomiya waxbaa meesha maray baabuur badan baa dabcan meesha baakin ku jirtay marka baabuurtii meesha maraysay aniga baabuurka waxaa dhihin soo kala wareeg waxaan dhawaayo soo kala wareega intaan kala wareega dabcan waa dareemi kartaan meesha saxmad ahayd waana meel aada cariiru ah intaan kala wareegayay ayaa si deg dega waa taqaanaan ciidamadan dee aan tababarnayn oo kulligood lagu soo aruuriyay qaab beel ahaan lagu wada keeno hal qof oo tababar intuu tegay aan lahayn maxaa la dhahayay disbilinka dadka qofka shacabka loola dhaqmo aan garanaynin maxaa la dhahayay aquri daaqada iga soo geli quriga daaqada markuu iga soo geliyo meeshaas dhabarkayga dhufta anoo gaadhigii wada waa waxaan sameeyey maadaama qorigu nin kuula dhacayo waan istaagay gaadhi waan joojiyey qorigu igu liif garaac ayaan iska qabtay qorigu igu liif garaac ayaa markaan iska qabtay si deg dega ciidankii taliyaha ninkii meesha ka ahaa iyo kii taliya unuga ka ahaa iyo askartii meesha joogtay ayaa keligii aanan hub haysanin keligii igu soo xoomay keligii markay igu soo xoomeen waxaa dhacday in anigiiba la qabto dhulka la dhigto laygu istaago qaabka ay wax u dhacaan sidaas ayay ahayd anigana maxaa la dhahayay dad si gooni aan maxaa la dhahayay ugu gafay ama wax ugu dhimay ma jirto magaalada muqdishona waxaan horta aada uga xumahay dadka maxaa la dhahayay aniga cabashadayda haddaan bartayda facebooka aan soo dhigo cid gaara kumaanan aflagaadin wixii jiro xaqiiqatan oo runtaha ayaan sheegay xaqiiqada jirtay ayaan sheegay haddaan xaqiiqadii soo dhigayna ma ahan meeshii inay noqoto meel maxaa la dhahay la isugu jijawaabo oo beel hebel iyo beel hebel ay isugu jijawaabaan ma ahan facebookgeyga anaa iskale dadka qabiilka jecel oo qabiilada isku raadsanayo meelaha kale ha isugu jijawaabaan ha isku caayaan xaqiiqatan haddii laga hadlo muqdisho muddadii inta hadda dadka aan ku noolaa ma arkin maxaa la dhahay qof yacni qabiil si gaara loogu taageeranayo ama shuban loogu xaynaayo maanan arkin ma arkin anigana
حالا ده هيدا أنسى قارو قبل قاعدين مجرت وأحول بمجال هذا المقدس كتير مالو جاي حقيقة إن أنا هذا مشروع أنسك صفر استمين وان دلنا هاي إن وان دلنا هاي نبرة بدن أجر كي يكوي على نبرة بدن أجر كي يكوي بدن كوي على أو لإيجي استي سيد بلا دلمية لإيجي استي الحمد لله كل قدر بعد أنا الصومن أو در إلهي الصومن قف مسلم ولي عن إبا aan dibaatayn ayaa meshii lagu dilay waxaan aad ugu xumahay mas'uuliyiinta wasaaradda warfaafinta inaan la xareeray aan idi waxaan ma hanaysho wasaaradda hiddeeda lagu dilay lagu dilay dadkii wasaaradda mas'uulka ka ahna waa idinka een kale arintan wax ka qabto meshii waa lagu dilay xataa meshii iga wada gacantaan hada waan ka jabnahay garabkan dhanaa kale baxay gaariga aniga aan watay waan wadi karaa laakiin waan gali karaa baak ma gal dadkii meeshii joogay qof kamida ayaa waxa dhacday een inaan gaariga ii baaki waxa kale oo aad ugu xumaan mas'uuliyiinta wasaaradda joogay iyo dadkii wasaaradda oo dhamaantood wada garanayo hal qof oo in garanayn uu sa jirno dhamaantood i garanayo een dadkan xataa soo hoos ii garanayn xataa ay koriga yaqaanaan oo hadda aanan sheegaynin inay meesha soo maraan dhamaantood indhaha ka fiirsaneen anoo la idilayo qaarkood ay daawaneen qaarkood sida filimka ay wada daawanayeen kuwii mas-uuliyiinta wasaaradda ka tirsanaana meesha ay ugu wada agmareen taas waxay caddayn u tahay soomaalinimo inaysan jirin inaysan jirin qof maxaa la dhahay dan laga leeyahay dhibaana la jiro aniga wax magaalada muqdisho ka jiro qof ma ka wareysanayo qofna uma sheegayo waan ogahay wax walba magaalada muqdisho ka jiro qof iska socdo oon waxba samaynin la iska dilo waan ogahay inay i dilaan waxbad igu dhuftaan waxba maynan u ahayn ayaga xaggooda waxba ka maynan ahayn oo haddii qof taliye iyo macal taliye xigeen ay dilayaan maxaa la dhahay ayay ahayd ay goobjoog u ahaayeen oo dhammaantood ay dilka ka wada qayb qaaday kii aanay dilin oon gacantiisa soo gaarinna uu indhaha ka fiirsanaya ayaa marka qaabkay wax u dhaceen saas weeye aniga qabiil maxaa la dhahay ma ihi dadkan hadda is-aflagaadaynayo oo qabiil ahaan hadda isku xulafaysanaya facebooka dhexdiisa maanta wallaahi waxaan huba hal qof oo aniga ciddaan ahay sixi karo ma jiro soomaada garan hal qof oo sixi karo hadduu hal qof oo sixi karo u jira aniga qabiilka aan maanta ahay maxaa la dhahay hadduu jiro oo igaranayaana aan si toos ii garno asagaba laakiin yacni dadka waxaan ka hadlaya hadda meesha isku dhex caynayo nima garanayaan aniga soomaali aan ahay magaalada muqdishona cid ma kala lah haddii la kala leeyahay magaalada muqdisho hadda ha la kala lahaado maxaa la dhahay hadda ha la kala lahaado haddii la isdilayo oo qori iyo xabad wax lagu qaadayo hadda xabad wax lagu qaado tamada gar ani qabiil ma ihi wax qabiil oo maxaa la dhahay aan wadada ku maray magaaladaas muqdisho meel kasta oon dan uga baahdo qabiilku maanan tegayna laakiin qaran iyo soomaalinimo iyo weji ayaan ku tegi jiray dadka iga horeeyana sidaas si lamid ayay igu soo dhoweyn jireen oo igu qaabili jireen fankayga iyo wadaniyadeeda ayay igu qaabili jireen soomaada garan dadka qaar oo hadda maxaa la dhahayay qosolka iyo maxaa la riwaayadda kusoo qoraya hadda commentiga kusoo qorayo maxaa la dhahayay aniga waxaas hadda kuma faraxsan weliba dad aan garanaya idinku dhex jiro soomaada garan marka keliya waxaan idinku codsanay haddii waan ogahay waxba ma qaban kartaan qof wax qaban karo idinkuma jiro laakiin haddaadan waxba qaban karin carabkaaga bis ha ka nabadgalo dadka carabkaaga dadka ha ka nabadgalo dadka ammaansi samada garan aniga fanaan aan ahay qabyaaladiistana ma ihi qabiilla weligay qabiil kumana dhaqmin qabiilla meel kuma gaara ana shaksiyaanteeda iska daa dad qaran oo wada socda baa qabiil waxba ku noqon wa oo isla socda oo intaasuu sana dagaalamayaa qabiil waxba ku noqon wa soomaada garan qabiil cid wax ku noqon karta ma jirto wadadiisana ma hayo mana raalli kamaya aniga mana ku socdo gebagabadii aniga waa la idilay dhib kasta oo la igaarhsiiyana kolley ilaahay baa i qadaray wax walboo igaaray dadkii la dilay iyo dadkii la dhaawacay iyo dadkii la dhibaateeyey iyo dadka xoogga iyo lagu haysto awoodda iyo qoriga afkiisa lagu addoonsado dadkaasaan la qaba haddii yacni qori ay noqoto dagaal hadday noqoto cid kale wax ka qaadi karta manaha nin walba qori waa haystaa
samada garan qori hadii noqoto in la dagaalamo noqoto in walba inuu is difaacana aan lacag waan haystana cirtu taana tagaya xabad oo soo gadan kara qor oo soo gadan kara samada garan hadii noqoto weena nafteeda difaaca aan waxaan ka tirsanahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed aan Ramadaan aan ku jirnaa aan gifta iyo maxaa la dhahay naxliga iyo qabyaalada intaan iska dhaafno ilaahay aanu toobad keenna anaga weligaana dad maana dhibaateynin dad dhibaateena kama soo jeedo dadka dhibaatada iyo maxaa la dhahay bugta iyo bacda wado waxaas iska dhaaf dadka rabaan inay isku jawaabaan iscaayaan facebook baa leedahay guryahan isku caayaan laakiin maxaa la dhahay meesheedan yaan la isku caayin samada garan dadka warbixinta beenta iyo aflagaadada ku qorayo facebookyada oo aniga ii gafayo aniga ilaahayna ku daay ilaahayna ku daay maxaa la dhahayay ilaahayna ku daay cid aan maxaa la dhahay baryaay oo xogo fadhiya ma lahan waxaan rabaa inaan la wadaago oo aan u sheego dhammaan ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya madaxweynaha Soomaaliya maxaa Cabdullaahi Farmaajo ra-iisul wasaaraha qayre guddoomiyaha maxkamadda cadaaladda aan dhahay garsoorka maqa dhammaantood waxaan ku codsanayaa haddii ay cadaalad jirto oo qofka cadaaladdan hadda la sheegayo ay dhab tahay oo qof cadaaladda la marsiinayo qofkii wax yeelo ciidankii idinka aydun ilaalada ka dhigateen baana dhibaateeyey aniga dhibka maanta aan ku jiro isbitaalka aan ku jiro iyagaa ii geystay soomaada garan hadday cadaaladda jirta ay dhab tahay oo waxa jira ay dhab tahay oo xaq ilaahay iyo maxaa la dhahay cadaalad ay jirto arrintaas in wax nalooga qabto in baaritaan lagu sameeyo in maxaa la dhahay dadkii aniga qof shacabaana qorina maanan haysanin hubna maanan haysanin naga laabo iskal aa igu filnayd halkaas ka bax intaas aa igu filnayd bis haddii la dhihi lahaa orodo iska baxo iridaas ka digwaan iska laaban lahaa anagoon waxba lay dhihin baa la idilay la ijirdilay haddii cadaaladdu jirto cadaalad haddii jirto arrintaas wax laga qabto soomaada gar aniga jirkayga dhammaantii ma soo duubi karo idinma tusi karo meelaha ugu halista badnaa waxay iga soo gaadheen idin maanan soo sawiro idin maanan tusi waayo meelaha qaar oo wax iga soo gaadheen idinma tusi karo meela cawra oo cawra ayay wax iga soo gaadheen oona idin la wadaagi karin in tusi karin wax iga soo gaadheen ma idin tusi karo waxaan maxaa la dhahay qof walba oo loo gafay ha ka raalli ahaado aniga qoraalada iyo waxyaabaha qaar oon soo qoray nin xanuunsanayaan ahaa nin la dila ayaan ahaa taas ciil iyo xanaaq baa iga keenay samada garan intaa xamar joogo weli qabiil laguma faquuqan xaqiiqatan iyo runta haddaan ka hadlo weli cid qabiil cabdi oo qabiil hebel baa tilmaami ka leex jidkan cidi tilmaan haddaana been sheegay meel kastoo intaga gacmo furan iyo weji furan baa lagu soo dhaweynay si gaarana waxaan u farayaa wasaaradda warfaafinta gaar ahaan wasiirka warfaafinta injineeriyadiisu aniga oo nin aan isnaqaanoon aqoon u leeyahay waa nin maanta aan dhihi kara ninkaas waa nin qabiilista waa nin noocaasa maahan waa nin aan ku hubo inuu arrintan hadduu maqla ama ay gaadho wax ka qabanayo ciidanka idilayna waa ciidanka meesha ilaaliyo bulisyana dadka soo wacayaan wacitaan kaga dhaafa marka wasiirka waxaan ka codsanayaa arrintaas inuu wax ka qabto uu u gudbiyo dadka mas-uuliyiinta sareysa aniga malihi awood aan maanta maxaa la dhahayay aan dacwadeeda ku gudbisto malihi waayo qof shacabaana wax badan baan usoo tagnaa dad la dilayo la dhibaateynayo wax badan baan usoo tagnaa dad xabad wejiga laga dhufanayo laakiin waxay socoto maanta dadka isoo waayo wacitaan kaga dhaafaan bliis ma hadli karo marka wax badan waxaasoo dhan aan usoo jeedno maanta waxaan ka codsanayaa
وها أمر لجوسي عيدا كيمشي جوا أنا تعبانة أو قرب كان هذا مصو قادك أنا قلت تعبانة باوح عيدا كأمر لجوسي إنا ننكجرين إنا ننوسارد الجودي هذا قلين صبوت هذا وسارد الجودي هذا قال واحد سأله إن كان كذا وح وجود بسنة يا عبشي ذي سأ لبك قارن وأركع ورياش كشقيو تفيق قرنك أون هبلي هبل له إن بامشي قارك قارك ميدهو بلده وبرو فنانين ومشي مري ومشي قارك قار حل ضد حل لبانه أو مشي مري بروح الورنين كان حاسة وجود ليسان أنتي لولك الله ليك وكبه الله يلا دلمر يعني أمر كل جوس يجي بحاله لأن نكاس ينون مشي قري ودريم كرتان سراكيل بجوجن نبض سب ضد بضم شعب الصومالي يا ضد كلا الدولة دا مشي جوجن لا يقول لي بعتيني ولا يقول لي ودريم كرتان محل ده هاي ورمضان اللي قلت له أنا والله ما ننصه فريسة ماشين تذاتينا محل ده هاي أنا أذكرها الله ود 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 ودريم كرتان إن لرهن أي ينبين أي ولا كلا يقنا أنا جوا حي سو قاري إن وحرنا دبعت هذا السو قاري ضد بدنا ومسؤولين تم تحتوية ذا كمذا نفرين تدوي قال ويوجي ويوجيهن دبعت هذا السو قاري ويوجيهن وين المغلين هدين لجو جرا وحكة قبشة ذا عرفنا بارتان لجو هي كل أنا اللي سومر لا إسلام مركي مسج إسلام مركي وحي أنا جاي قاري نبكي قاري ba anti hostel iska taarto gacmada la iska wacay gacmada la iska wacay ba waxa la yiri gacmada inta la iska wacay waxa la yiri ninkaas amardiid u sameeyay amardiid u sameeyay isla markii magac baa loo bixiyay adoo anoo meesha taagan ah magac loo bixiyay somada garan ah magac loo bixiyay وأجن هاي قف ما أنت حمر جئنا نداها نندم بيجا جوان قرنا يا نك كذا طوال لقى قدرنا ولا الدليل عدة هاي سمرة أنت حبط بشر إسكسيو بحبط أنت حبط كل إسكسر اللي يجري الشباب ما سوى الشباب سوى قف دليل سوى بنبح ليه أيه سوى قبنا أنا جن هدي لي دلوا بس كلط بهالك اللي جسر لا أما قاري جام وطمين اللي وحلا وحنا اللي لها من أسقر حيو ربي وعده والله وبالله وطلها وانصمنها يعني محل ده هي ما أنت واحد شيء يوران كلامك ضبط كارو يهنا الرمت ورمضان وانصومنا هديب كي يقالوا كاره أنا ودامش اللي يجيبيه ليك قصعته صن كي يجمعنا فرين استالك مركات تقفلن بوي كوادي دقلبين عربضان قرب كيس كسيه بس دب إلها وانصومنا قف ما نديباتهن دنا هاي قاس كانوا سعودي عدمانا محل ده هي وحبك أقيسن وانا اللي دباتي وحنا ادل عيدا كما تحتو يدا عيدا كما تحتو يدا قارهان عيدا كوسارد ورفافنت ايا ادلي ضدك الصومالي شعبك الصومالي قفك استوى حنونك الى الدرامي وما تنتي لكن واحد يشيقى ولي حنونك ان درامي ولي نبرر واوين ان جيركي قيالان نبرر واوين ان قيالان ميلا بضانو عورا او جيركي او ان هذا ادين شيكرين او ان تسكرين اي قيالان لكن كلا أن تسكروا إن محل ده هي أن تسكروا لاختركوا أكلية طب ماذا قلنا say waxay gaareen waa sidaas dhabku say gaareen waa sidaas marka ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu khayrkan waafajiyo inuu ilaahay rabadaanta naga aqbalo oo bil barakeysan la idibaatay anuu dir ilaahay u soo man hadii la idilana bil barakeysan anuu dir ilaahay u soo man la idilay waa la ogyahay magaalada muqdisho horumarka iyo maxaa la dhahay
wanaag aanu ka geysanay iyo dadka sidaanu u wacyigelinaynay anaga kali wax kale ma sameynay cid siyaasadna kuma jirna cidnana waxma dhimno dadkaasaan wacyigelinaa dadkaas horumarkooda ka shaqaynaa meelahaas horumarkeeda ka shaqaynaa maxaa la dhahay cid aanu wax u maxaa la dhahay wax u dhinaa ma jirto ilaahay waxaan ka baryayaa haddaan ilaahay darti u soo manahay ma cafin dadkii dhibaatay maana awood bay ii sheegteen waan awooday inaan iska celiyo laakiin dharkii dariiska xidhnaayeenaan ku xushmay waxaan ka cararay in la yidhaahdo wuu dagaalamay wuu dagaalamay qof walba oo dhibka isoo gaadhay raba in oo jecel inuu waxgala qabto wuu furan yahay facebook maxaa la dhahay wuu u furan yahay videogan inuu meel walba la wadaago gaar ahaan dadka wax arrintan wax ka qaban kara baadhitaan ani ma rabo diyo ma rabo cid aan diyo ka rabo ma jirto laakiin keli waxaan rabaa keli waxaan rabaa inaan arko cadaalad bis dad mas-uuliyiina oo dhibka i gaadhay ka danqanayo oo dadka qoryaha loo dhiibay oo layidhi ilaaliya amniga suga bis ayaan rabaa intaas bis ayaan rabaa waan dareemi karaa way dhici kartaa inaan waxba laga qaban way dhici kartaa in wax laga qabto laakiin nabarka xanuunku wuxuu ku daynayaa marka la dhaco xanuunka aniga wuxuu daynayaa dadkii dilay markii intii lasoo qabtay la yidhahdo ninkan kadaata maxaad ku disheen la baaro ilaahu xataa anigu dembi igu soo baxo laakiin in baadhitaan lagu sameeyo bis in baadhitaan lagu sameeyo bis intaas bis meelaanu dacwoodaan garan waayo meelaan aado dad mas-uuliyiin ah dad mas-uuliyiin ah baa intay arkeen meesha igaga dhaqaaqay dad mas-uuliyiin ah baa intay arkeen meesha igaga dhaqaaqay adduunka dadka soomaaliyeed dadka soomaaliyeed dadka luuqadayda fahmaayo ilaahu makhraati ka bi rabadaana lagu jiraa dadka makhraati ilaahu ka aho videogaana wuxuu noqonayaa history ama taariikh buu noqon doonaa history ayuu noqon doonaa haddaan ani wax la ii qaban iyo haddii kaleba taariikh ayuu noqon doonaa fanaan soomaaliyeed baan ahay wadani soomaaliyeed baan ahay hub ma haysto layma waardiyeeyo cidna waxba umaana dhibin xoog iyo awood baa laga dhashay xoog iyo awood iyo maxaad iga qaadi kartaa shacabka soomaaliyeed waad ogtihiin waad ogtihiin dowladda dowladdan hadda jirta iyo dowladdii horeba taageerada iyo hanuuninta maxaa la dhahayay iyo wacyigelinta aanu la garab taagnayn oonu ugu helinayn waa dareem waad ogtihiin waad ogtihiin maanta videogaas aan idin soo duubay ood arki doontaan dhammaantiin aydu arki doontaan ama waydu ku quus qaadan doontaan oo waxaydu arki doontaan anigoo intii aniga dadkii intii nala iskaaga hor keenay qanacsan oo intii maxkamadda aan wada tagnay ama meel dacwada aanu wada tagnay qanacsan oo dembigii maxaa la dhahayay la iga galay ama aniga aan galay loo garqaadayo garsoor cadaalad laga shaqaynaa naloo kala garqaaday ama waxaad arki doontaan ayoonu cidibo dheg jalaq u siinin ya cidi dheg jalaq u siinin oo maxaa dhahay jugjug meeshaa joog labadaas mid ay noqonaysaa kama hordhacaayo kama hordhacaayo waxaa laga yaabaa in arrintan wax laga qabto oo hadda wax laga qabto haddaad iga maqasheen hal maalin muqdishaa sidaasa muqdishaa dad saasa joogaan muqdisha saasaan walaalayaal igu soo qabta waxaan rabaa oo kale inaan uga faa'idaysto dadka rabaan aniga inay igu soo caan baxaan oo wararka waxyaabaha qaar quraayo
magacyada qaldan magacyada qaldaniga qoray aniga waxba idin ma qabo laakiin waxaan idin sheegayaa aniga waxaan arkay meel ku qornay isagoo meesha shaxaad u doonanayo ayaa lagu garaaco lagu dilay aniga weligay shaxaad ma doonan inaan qof lacag siiyo mooyeen qof weligay lacag ma weydiisin waana la yaqaanaa xamar aniga baabuur baan ku wataa gacantaydaana ku wataa samada garan bir kasta baabuurka cusub baan gataa waan iska bedelaa nolol haddii la yidhahdo guryaha xamar guryaha ugu qaalisan oo ugu quruxda badan maan degana weligayna qof maana weydiisan samada garan anaa cid taajiriina ka dhashay oo lacag leh qof lacag ma weydiistaani xaqiiqatan marka laga hadlo qodobkaas waxaan ugu soo darsaday dad waxaan u jeeday ku faraxsanaa dilkii iyo dhibka la ii geystay ku faraxsanaa oo facebooka ama social media u isticmaalaya aniga inay igu aflagaadayaan u isticmaalaya dadkaasaa rabaa inaan jawaab kulun siiyo anigu ma ihi dadkaas baabuur baan ku socdaa ma lugeeyo baabuur qaali aan ku socdaa anaana gatay guryaha ugu qaalisan baan deganaa guri kiraaxta ma degaa annagaa iskale guryaan deganaa dadka ma arkay oo isnaqaanaana way yaqaanaan inaanan been sheegin oon soomanaha beenna waxba ima tarayso rabdaana lagu jiraa runtaa iska sheegay marka saas ii barta aniga dad maacaayo dadka soomaaliyeed way siman yihiin qabiil mayhi qabiil mayhi waan ku soo qori karaa laandheeraana ree hebel baan soomaada garan laakiin ma jecl nin aanin adeerkii walaalkii u joogin unuun ciidan askarian ama sargaal un ahayn ma jiro wallaahi waa billaahi watalla waa rabadaane dadka aniga ila dhashay oo walaalahayga umaanan sheegin inay dhibi gaadheen inay soo gaadheen maanta ma aanan u sheegin ma aanan u sheegin waan ka arag gudan karaa anigoo gurigiga joogaa lasoo garaaci karaa intii nin qori haddii noqoto in laisugu faanoon arag gudisa hadday noqoto waan samayn karaa laakiin weli maana u sheegin ma aqaana inay miidiyaha iga arki doonaan laakiin aniga waalidkayga dadkayga umaanan sheegin in la idil oo dhib la isoo gaadhsiiyo astiil waan ka qarinayaa marka qaar baan idin rajaynayaa xanuun badan baan dareemayaa dhibaato badan baa isoo gaadhay jug badan baa isoo gaadhay nabaro badan baa igu yaalla dhibkii la ii geysteena waddo kalaa loo bixiyey isla markii anuu meesha taagan baa magac loo bixiyey isla markii anuu meesha taagan baa wasaaradda warfaafinta amar lagu siiyey inaanu gudaha u gelin oo la yidhi ninkaas yuun soo gelin waxaan tegey ciidanka heeganka maa la dhaha madaxtooyada dhan ciidanka xukuma ayaan tegey oon ku ohi waashanaa la igu dilay wasaaradda iridiyeeda askartiina ay dishay wuxuu yidhi hore wasaaradda usoo sheegay iyaga ha nala soo hadlaan waan wacay agaasimaha wasaaraddaan la hadlay agaasimo ku-xigeenadaa meesha tagnaa wariyaasha qaar ka midaa meesha tagnaa markii la dilay qaara telefoonaan kala hadloon uga sheegay oon ku yidhi meeshaa laygu dilay agaasimaha wasaaradda isbitaal tag wuyi waxaan ku yidhi aniga isbitaal ma tegi karo gaarigana ma wadan karo niyo ama dad ii soo dir wasaaradda irideeda wasaaraddaada irideeda laygu dilay ama dad ii soo dir ama niyahow maxaa la dhahay icaawa aniga waxba kama qaban kara bu agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo agaasimiyaal kaloo badan oo la iisoo diray waxba kuma qaban kara dha iska bax waxba kuma qaban kara marka saas waxay gaadheen insha allaahu jawaab baan sugayaa hadda cid hadda ii maqan oo hebel aan dhahayo ma jirto laakiin qaar badan ama way arkayaan qaarna way arkayaan qaar kalena kolle meelahaasi ka maqli doonaan in la idilay ani waa nool alxamdulilah naftayga maysan bixin laakiin mararka qaar dhibka lagu geysanaayo waxaa ka fiican in inaa iska dhimato oo jugta hadda feeraha iyo meeshan kelida igaga taala iyo gacantan hadda garabkan oo kala baxsan waa dhibaato aad uwey anoon dagaal ku jirin anoon cid dhibaatayn laisoo gaarsiiyo
aniga dadkii idilay walaal aniga dadkii idilay magacyadooda ma sheegi karo laakiin kulligood waan waji garanaya waa dad wasaaradda laga yaqaan waa taliyaha wasaaradda ma aqaan horta mid taliya ku-xiga taliyaha urur horta taliyaha ururku midkii idilay wey taliyaha unuga meesha iridda iyo iskartii meesha joogta kulli dhulkay dhigteen yacni hal qof maxaa dhahay oo meesha joogan wax igaarsiin ma lahan askartii meesha joogto yacni sida ajnabiga loo dilo maaragtay south africa oo kale hadda sida dadka loo takooro oo dadka soomaalida loo dilo oo kale alla igu dilo maanta ani haddaa annaga isu naxariisan weyne cidna naxariisa ka sugan adduunkii dhibaatada waxaa nalagu hayana waxaa weyne innaga dhexdeenna naxariis darrada aan isku hayno innaga dhexdeenna markaan isku naxariisano oo wax isku qabanno markaasa adduunku noo naxariisanaya ilaahayna noo naxariisanaya dhibkaas dad badanaan la qabaa shacab badanaan la qabaa waxa miidiyaha laga sheegay way ka duwan tahay shacabku waxay ku jiraan shacabku dhib badan bay qabaan waa dhibaataysan yihin dhib badan bay qabaan maalin kasta goob joog baan kana indhahanaan ku aragnay ninka dadka qaar waxyaabaha qaar sheegayo saad moodiin ma maxaa muxuu yihi sheedar dal baan ka tegay dad kama tegin sheedar allah naxariista marka hadda saas waxu dhaceen waadna fahmaysaa waadna fahamteen aan u malayna dadka qaar oo madmadowgu uu kaga jiray maxaa la dhahayay meelaha qaar dadka qabiiladu isku difaacayo isu jawaabayna aniga intiina isu jawaabay midkoodna maihi meelihiina isku ballansada isku caacay laakiin facebookiga ammaanaysiiya hana isugu jawaabina ilaah hadaad taqaanin waxyaaba qabiil la xiriira ani haddii wax la ii qaban waayo anaa nin raga anuu ilaah rag ga dhigay anaa isdifaacayo anaa iska dhicnay anaa aara gudanayo waa markaan ka quusto rajada aan leh weli hadda rajo waxaan ka qabaa inay arrintan tadata ay gaadhayso dowladda dowladduna arrintan ay baaritaan ku samaynayso dadkiina la iskaaga horgeeni doono saasaan weli ku rajo weyna hadday dhici weyda soo maahan dhib ma laha markaas laakiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu khayr badan marka khayr badan baan idin rajeynaya walaalayaal ilaahay rabadaanta idinka aqbalo khayr baan idin rajeynayaa